السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نفعل سمينية سينمان روس ما سمينية مانتا. أنت محاي يقولشرة هاي يقولشرة لبا برو كلا نوعة. only ويد متشعلي كوس ويد كا. علاش هتكينا سوى. مركا واحد سمي بروكا حلو نوع بان كديجي هول ويد عن ويد لكيسية. أنت محاكو هايستا لبا حبو إيجا. مركا وانبلابا يا إن شاء الله إلى السعودة. سكر يربان أنتكو هايستا. أنت محاكو هايستا. إيستي waxaan isku darayaa marka hore inta qalalan baa isku darayaa xalaal wixii qalalan waa isku darayaa waa isku walaaqaya si isku xakalaan markaas aan wax kala bilaabay insha Allah la socdo aan biilaahay kareem waan markina ku soo baxo insha Allah okay inta waxaan ku haystaa laba xabo eega xabad baan ku daray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا ميواكن سانو كسوبة حي كنتي حانو كادنيا 2 hours at least 1 hour واندينيا انو يصوفحو مكان سو افرون صومان ان شاء الله نسو سو نقونينا بإذن الله الكريم see you هاتو انا قاعدة بعدين انقلي اي خناسو هايستا وحيالها ان قدوضة مركا هذا ويهو ريسا after 1 hour ان شاء الله مركو صوفحا نسركينا بركي سانو كصوبة حي she's so soft waaye ما شاء الله بارك الله halkan waxaan ku soo yaacsaday bur yariis ah kaas waxaan rabaa inaan ku samaysto halkan waxaan ka dhigayaa laba jeer baan ka dhigayaa insha Allah laba xabaan ka dhigayaa biilaahi kareem hada waa kan halkan maxaa ii yaala sugar brown sugar cinnamon waxaan ku haystaa waxaan ku darsanayaa white sugar ayaan ku darayaa inta ma badinayo white sugar ka that's it white sugar waxaan kala haystaa soo qaadanayaa butter so delicious inta uu macaaniyaa warka waxaan kala u baahanahay هاي كان البانة رع إن شاء الله حكلا البانة هاي حكلا البانة هاي لا تقول هاي شاي ما بيلبس سقل ما يعرفتي كان البانة يسقنا يلا يسقنا أوكي سوسنا قننا باي باي أوكي هذا محنقلنا يا محنقلنا يا brown sugar بنقليها هي وايت كي اسكو داري بركه فاد واي فاد انتدنا هو معايا دليش كدغا unsalted butter واي أدبن وقدريا صبرتيدا كدرسداي بس اي تيكي marka dawo joojinay maxaa ku darayaa marka درايا cinnamon درايا لهونا معاني cinnamon كده كدري already waa ku darsaday marka hadda waan raab gareynayaa waan laabayaa soo noqdo baan arkayna insha Allah marka ka bacdi bye bye waan jarayaa maxaan haystaa dun baan haystaa dun ayaan haystaa dunta ayaan ku jarayaa midida kuma rabo mid kuma jarayo check soo igu soo baxay okay soo igu soo baxay waa kan saanu ku soo baxayaa waan jarayaa
وكان ساسو صباحي باي باي مركان ودا جرaan is arkayna insha Allah okay bahalkaygii wuu ii faxay maasha Allah baarakallah quruxda lagama sheekayn karo wali ima bislaan heer uu ii faxaan sugayay maxaan marnayaa hadda butter yariisaan dusha ka marnayaa soo golden igu soo baxo golden buu ii noqonayaa baraka yar baan marnayaa insha Allah billahi kareem saan ku soo baxay de already maba sugi karaba inta uu dabka ka soo baxaayo wow qurux maasha Allah baarakallah له نوع علف intaan haysan ilaahu sii yaa rabbi awood badan saas uu soo baxay idinkana de maxaa ka dhihi lahaydeen like iyo share-ka insha Allah try gareeya iyo waxba ma qarin wallahi waxaan qariyay malaha intaan ku daray waan inii soo sawiray saas uu soo baxay insha Allah maadaama ilmihii guriga joogaan markastana carruurta u sameeyo insha Allah bye bye see you markuu bislaado This is sorry, 15 minutes or 10 minutes at least. Okay, saan ku soo baxay cinnamon roast-kaygii waa kan. Hadda maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa wixii loogu talagalay. Waxaan ku darayaa maxay yihiin sonkortaydii iyo caanahayga soo diyaarsaday oo macaanka kaliya ku daray. Kuma badinaayo runtii. I don't want to badiyo. Yeah. Marka waa kan saan ku soo baxay. Insha Allah xabadana already cunay. Insha Allah barakallah. Haddaan dabka ka soo saaray. Dabka. Insha Allah xabad kala dabka igu jirta. Yeah. That's milk? Wiilkayga ila jooga. That's milk? Qalbi u roone. Yes, hooyo. It don't look like milk. Not look like milk? Yeah. Yeah, well, isagana koob buu noqon doonaa insha Allah. Sticky milk? Karinayaan. Oh, it's Bye, sticky bye. milk. Assalaamu